gabilay waa kulmiyena waa gabilay labadii kun iyo labadii bay ahayd markay gabilay cadaysay inay kulmiye tahay gobolka gabilayda mar walba waa kulmiye cidii soo booqanaysa way soo dhaweynayna codkeenu waa kulmiye soo maaha magaalada gabilay waxa ka socda tartan siyaasadeed ama loolan adag oo aan waxba la iskula hadhayn ayaa ka dhex bilaabmay magaalada gabilay kaasoo ku aadan jagada gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye xafiltanka iyo xagxagashaduna waxay gaadhay heerkii ugu sareeyay iyadoo maalmahani ugu dambeeyana la arkayay taageerayaasha oo midba midka uu taageersan yahay ku ammaanaya facebookyadooda ololahani oo galay marxalad adag kadib markii dhowaan lagu dhawaaqay xilliga la qaban doono shirweynaha xisbiga kulmiye oo ka mid ah xisbiyada ugu muddada dheer asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa yeelan doona shirweynaha golaha dhexe oo lagu dooranayo hoggaanka ugu sareeya xisbigaasi kulmiye isla markaana uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi kulmiye kadib markii uu jagadaasi wareejiyay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shirweynahaasi golaha dhexe xisbigaasi kula wareegi doona jagada gudoomiyenimo ee xisbigaasi isla markaasina uu ku wareejin doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kaasi oo tan iyo 2010 soo ahaa gudoomiyaha xisbigaasi kulmiye arrintaasi markii ay soo ifbaxday waxa magaalada Gabiley ka bilaabmay loolan adag oo aan waxba la iskula hadhayn kaasi oo ku aadan jagada gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye oo ay ku tartamayaan sida la sheegay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo waliba wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wasiir Dr. Cabdiweli kulan ballaaran la qaatay guddida dhawaan la sameeyay ee guddida arrimaha siyaasadda ee gobolka kuwaasi oo iskugu jira salaadiin cuqaal iyo siyaasiyiin kuwaasi oo wasiirku ka dhaadhicinayay sida la sheegay inuu u taagan yahay jagada gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye shacabka reer Gabiley ayaa arrintani aad uga falceliyay taasi oo ay qaarkood aragtidooda ku aadan loolankani kaga falceliyeen facebookyadooda shacabka ugu badan ayaa aaminsan inay qalad tahay in maanta la tartansiiyo oo la isdaba eriyo rugcada siyaasadeed iyo mid ka bilaabay siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi jagadani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye ayaa waxa ku loolamaya siyaasiyiin tiro badan oo intooda badan ka soo kala jeedaan gobolada Saaxil iyo Gabiley waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case Horyaal TV Gabiley